السلام عليكم ويوسف شيرا ما انتو حال سنة اللي بتشوغا مركي اي نقا بحضي ولا شيء حضن عليه او احيات شخص امد الصومالية سامين وين او ناكسن كل احيات انتي اي نولي ملايين تي قفع اي دير جلسي كموناكي قفع اي نولا شوضة تعبتي اي قوليه شخصيات اي اي يدو قارتي شقدي وناكسنيد اي اي وهي لسي دادك اي دالك الصومالية ما اها مد موقال كريل وسوكوريكو muqaalkan maanta waxaan doonayaa kaliya inaan ku taabto wixii aan anigu ka xusuusto hodannaaleeyo oo aan nasiib u yeeshay inaan barto 2015-kii. Hodan waxa ay noogu timid Turkiga 2015-kii iyadoo markaasi brogaraamka diyaarinaysay deeqaha waxbarashada ee Turkidu siiyeen Soomaalida. Waxa ay brogaraamka soo duubtay iskuul ay Turkidu ku lahaayeen Muqdisho High School ahaa, kadibna ardaydii jaamacadaha ka dhiganaya Turkiga ayay ka qaaday wareysiyo oo ay brogaraamkan ka diyaarisay. Markii koowaad aan anigu la kulmay, waxaan moodayay kaliya qof wariye ah oo doonaya inuu muuqaalka duubo xaaladda ardayda. Laakiin isla habeenkaas ayaanu Starbucks fariisanay annaga iyo arday kale oo magaalada wax ka baranayay. Markaas ayaan waxaan runtii fursad u helay inaan barto shakhsiyaddeeda. Waxay qof kasta weydiisay su'aal ah waxa uu jecel yahay inuu noqdo mustaqbalka, himilooyinkiisa iyo riyooyinka, iyo halka ay doonayaan inay gaaraan. Qof kastana waxay ku dhiirigelisay inuu u shaqeeyo oo uu u dabar adeego xaaladaha markaas ka jira waddanka si uu u gaaro himiladaasna uu soo jeed badan u sameeyo. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee qof jiilashanaga waaweyn ka mid a intuu noo yimaado ardadeenna inuu nagu dhiirigeliyo in waddankeenna u baahan yahay, dalkiina sugayo oo aanu waxbarashadeenna ku farcadayno. Maadaama waqtigaasi ay dadka keliya ee waddanka ku dhaqan ahaayeen ardo, aanuna helin dhiirigelin. Marka maalintaas waxay ahayd maalin qaaso oo runtii aad u saameysay heerka waxbarashada ee koowaad, iyo inaan ku dhiiranaano qof kasta inuu waxbarashadiisii ku sii gacanadeedo. Isla sanadka ayaan markii labaad ku kulannay Ankara oo hoteel ay deganeed ay casho noogu samaysay anigi tiimkii markii horena kulannay. Halkaas ayaan mar kale ku sheekaysanay, waanu heesnay, waanu kaftanay, waxaanu ka wada hadalnay mar kale qof kasta iyo riyooyinkiisa iyo waxa uu doonayo inuu qabto. Hodan waxay ahayd shakhsi markuu qolka soo galo uu energy positive ah soo geliyo, qof kasta dhoola cadaynayo oo qof kasta ahi arkayo oo hawo dhexe iyo jawi dhexe gelayo oo qof kasta dareemayo in la dhiirigeliyay, la inspire gareeyay. Runtii kulanka labaad ayuu ahaa kulanka aanu si fiican isku sii dhexgalnay oo aanu isa sii baranay. Markaas ayay ahayd markii u horreysay ee aan u sheego mid ka mid a riyooyinkayga u waaweyn oo ah inaan muuqaalo kookooban oo filima ah ama short movies sameeyo, kuwaasoo aan ku dhiirigelinayo bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada. Aad bay iigu dhiirigelisay, waxayna ii ballanqaaday inaga caawinayso waxyaabaha technicalka iyo in ay helaan platform lagu sii gudbiyo muuqaalada markaasi aanaanugu soo diyaariyay. Waxay ahayd runtii shakhsi markii aad kulantaan aad isla markaasba ka wada hadli kartaan riyooyin waaweyn oo aad dareemi karaysid in riyooyinkaasi hal isla markaasba loo bedeli karo ficil oo ay noqon karaan wax xaqiiq isku bedela oo bulshada wax kusoo kordhiya. Markii saddexaad aan hodan kulannay waxay ahayd 2016-kii shir weynihii Soomaaliyeed ee Istanbul ka dhacay ayaan ku kulannay. Habeenkaas live ayaan soo galnay, heesta calanka ayaan qaadnay, waxaana mar kale isku helnay fursad inaan inta wada fariisanno, aanu ka wada sheekaysanno waxyaabihii ku cusbaa ardada iyo waddanka iyo himilooyinka aynu wadaagnay ee markaasi na horyaalay. Waxaa xusuustaa anigoo ka cabanaya dad wafdiyada Soomaalida ka mida oo gabro oo markaas aad loo necbaa salsalaamaya inay igu tiri, "Don't worry, waxaan waa laga gudbayaa, jiilkiina dhalinyarada ah baana bedelaya oo waaqacan waa laga gudbayaa, maalin ayaa laga baxayaa." Runtiina waxay ahayd dabeecad kaloo aan ku jeclaayo. Waxay ahayd qof fogaal arag leh oo vision leh oo mararka qaybtood u sawiran tahay mustaqbalka iyo positive-ka iyo sida wanaagsan ee uu isku bedeli doono. Marka waxay dareensanayd in bulshadu ay isbedeleyso, dadka Soomaaliyeedna ay lafdhabar u yihiin isbedelka, khaasatan dhalinyaro. Hodan waxa ugu dambeyntii iyadoo Kismaayo joogta ka wada hadalnay Facebook-ga, waxay igu tiri, "Waxaan kusoo laabanayaa Turkiga, waxaanan aad u rajaynayaa markay Turkiga kusoo laabato
inaan xog faahfaahsan ka siiyo ardaydii ay ku soo interview gareysay Muqdisho oo jaamacada ka helay Turkiga, kuwii Turkiga wax ka baranaya oo qaybtood inta jaamacadii dhammeeyeen shaqooyin ka bilaabay Turkiga dhexdiisa iyo Soomaaliyaba qaybtoodna ay ganacsi galeen. Halkaas iyadoo wax marayaan ayaa tii eebba timi oo hodan Alle ayaa naga jeclaaday, hooygeedii dhabta ahaana way aaday. Hodan waxa ay ka tagtay duniyaad looga jeclaa iyo saameyn legacy muddo dheer la xusuusan doono. Iliniyihii ay beertay iyo dadkii ay dhiirri gelisay ayaa halkii ka sii amaqaaday inay soo gudbiyaan sawirka quruxda badan ee Soomaaliya iyo horumarka ay ku tallaabsanayaan bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala dhaqan. Hodan aniga dhankayga waxay ka tahay tusaalaha in qofku uusan isdhiibin, inuu isbedelo oo really transformation dhaba qof maray ayaa ahayd. Waxay ahayd tusaale wadan jacayl iyo naxariis. Hodan aleeye haliyay aan marnaba ilmaan doonin. Halanka waa loo dhintaa.